xogayaha degmada xudur abuudey maalin jamaala iyagu warbii musuqmaasuqa la sheegay in ku dhex jiray imtixaan dhowaan la ku qaaday dhallinyaro aqoonyahane oo ku jeeda deegaanada koonfur galbeed abuudey ayaa sheegay in imtixaankaasi marnaba musuqa anka la hayna maamulka degmada xudur xitaa uun ku war hayna meel laka qaaday imtixaanaadkaas imtixaankana iyo qaadasi hay-adda u n d b oo yeeda weheliyaasha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya waana liin qaaday si xorriyoonay xalaal ee usoo sidaasa oo kale aan ku werbi afartii shaqaale oo dhowaan liin qaadadii la shaqa walayo qoyan armoon dhammaanood dhammaanood miraasarooy waxaabaa qoyan wali haytay siminaar golaha deegaanka ee oo ka aado maareynta kharashaadka dowladaha hoos iyo dhammaanood golaha deegaanka bisi qaabka la maareeyo dhaqaalaha deegaanka naa ku qaado isii bulshada naga lahay iyo deegaanka mufaaidii lahay iyo meelaha ilaah dhaqaalaha degmada ku qaado barnaamijyadaasi siminaarna maalmo dareeri iyo maalmoomadii dareeri shalayaha ningagagoobi walima haddii in ballaaran la jeedayaani wasaaradda arrimaha guda agaasima umar iyo hay-adii u n d p iyo dhammaan dadkii qeyb ku hay siminaarkaasi waa siminaar hata hor dhaace wali jare shambuq oo kalu hata halbuga wali ka qaadanay labadaas maalmood wali kale dhamino shan bu afar bu oo kale oo ku hadlo maareynta dhaqaala dowladaha hoos ku hadlo intaasina dhamayin sida agaasimaha ninsheedi iyo hay-adu ninsheedi siminaarka sii kale dalalka dhulaha taadareer ankii qoy doona wali kale hay-adii u n d b ni caawday oo waan in badan sugaanay dad shaqaale oo maamulka golaha deegaanka degmada qudur la shaqeeyana faday oo hay-adii u n d p markii maamulku na dhisaay la ballan qaaday haddii oo golaha deegaanka la shaqeeyi doonan dad oo aqoonyahanee oo io sheegada maamulka la taliya inaga lahayn awalba hay-adda ballan qaaday oo umoga in badan dharraan na qeyb ku hayd safar yoonkii afartaasi qof la qaaday afartaasi qof oo shal bahaayeen lama qof la taliyaal eh iyo lama qof oo ku hoos shaqeeyaysa lamada qof la taliyaalka ee positionka planning eh iyo positionka oo admin finance consultant eh maamulkii maaliyadda bosco eh bosco la taliya lamadaas qof iyo lama qof ku hoos shaqeeyas oo qorshaasana bhayty afarta qof oo guuleysteen wali rajayeen haddii golaha deegaankii iyo maamulkii in badan la shaqeeyan oo walbadanna degmadii haka kordhiyaan maadaama dhallinyartii degmada walhambaratay oo deegaanka ka dhaladeeta tidigaasha oo badan kurdee maamulkan la shaqeeyaan yaanka baaban wali kale geegsu wotini agaasimaha wali kale jare seminaaro kale oo dhallinyartaasi lan qaadan doon iyo guud ahaan maamulku faa'iidaysan doona sidiisi mogdin guud ahaan degmada xudur waa guud ahaan koonfurta meeli inkoreyd oo golo deegaan intilan aasaas nasiiban weellati sidiisi mogdin burburka gudub iyo dowlada nidaamsan majarn puntland soomaaliland oo kale barnaamijkan golaha deegaanka ku jari koonfurta walahan deeri waayo wali ahaan iska qabsiga iyo problemadii iyo jajar iyahan deeri waayo hadda laakiin guud ahaan wali degmada nasiib mweelatay intiya nagata meel inkoreyd oo golo deegaan gudoomiye oo labaanaha doorladan la haata afartaasi qof iyo shaqaalahaasa qaadadeena wali si shaqaal umegaalayo shaqaal maamul TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed.